iyo maamulka iyo salaadiinta iyo kadibna wada kulanoogatiba aanu ballan qaadnay inaanu dowladdanada isgarab taagno, aalmaayna ku socotana aanu xoojinno, dibna aanaan uga noqonin. Taan anaga ballan qaad. Waxaan sabtaba kaga baxayaa wacdii shaacaddii baan loo dhammeeyey. Waaye araggiina rag badan baan ka hadlay. Anigu keliya waxaan kaga hadlayaa waa hornadii way dhalatee. Ninkaa dambe dhaawacayo, ninkii dhaawacayo, Allah ku saanu. Hornimadu way dhalatay, way dhalatay, way sii soconaysaa. Anaguna haddaanu gaabin laga timaayey waa ka baxan. Ka baxan anagu. Mahadsan yahay Sheekh Cabdi Yuusuf Cali. Waxaan u malaynayaa dadku way qaateen war hala gaagaabiyo. Nin shantii si daqiiqa ka badsaday, waxaan u malayn raggu male. Nin ka yareeya mooyaane aad aad u mahadsan tihiin. Waxayna muujinaysaa arrintaasi sida kooban ee arrinta inoogu soo ururtay. Waaba waxaa la yidhi ninkii loo odhan jiray maxaa la dhahdaa Gaalo gobolada ninka ku jira nin wuxuu ahaa kulol. Waxoogaana la yar xantay deedna wadaadbaa la yidhi war wacdi dadka oo ilaahay balduce kolkaasu yidhi ilaahay waxaan ka baryahaya inuu ilaahay dembiga iyaga dhaafo macagaanigeeda malaha gaaniga meesha fadhiyana ilaahayyaiana waxaan filayaa in badan baynu hoos u hadalay oo reerka wadaadkiisu habeenkii meelaha duurku ku soo xadreeyaa haddii waxaan jiray horteeda wuxuu ku hadlay Sheekh Cabdi inuu waxaa markaa aan rajaynayaa inta aanan gaarin inta aanan qolada madaxda